هذا نينا هذا الكأن حسك الله أهين هذا الكبرن حسك الله أن أهين قلبك أيو قلجيا أيو يري نبيك دبكن الأدي سوحا أغفب دبك قلبك قللن له قلبك نيا قللي قلبك ني أيا إنجيجي أو وحو نقضي تكحان أو كلي بل سوا كسي أبكاري سيد إله المامي سبحانه وتعالى قلبك أيا قللي أو وحو نقضي فهي كالحجارة أو أشد قصوة أما قليل كوا كبري أيو يري إلى سبحانه وتعالى ويا تكحانتا وحاكا مبقى كوا صوهوضانا يا عبسي الله كوا جيح جيح ما يقول بيك صو بحايا كوا بيك صو برقضة انت ويك مديهين أيو ضاي الله سبحانه وتعالى هذا ومحاق خيصها آن أغوق شعنون قرآنك أغوق شعوين بك قرآنك ميسن كتدبر أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها قلبك ميك قفليهين أيو رحي الله سبحانه وتعالى هاسميو قرآنك أقلي لأيهي ورقال ضاقه وعن وحي طمعين إني مسلمين تقرآنك كثيرين سبدح وحياظات إنتي مسلمين تهيطان أيتهين يهودة مري شريني طهلبان كود إسوي مدين لغا مقولي سنكر إلا قتر ترماهاني مدكو وجمعة يا صلاة جمعة هيتهين إنتي كود جيهين كمقولي سنكرنا مدلبات وحيدهين كعبة إنت أيطالو كمقولي سنكرنا مدة سدحادنا قرآنك هي كتاب قرآنك انتو يالو سدح ذا انتي مسلمين تو كل جيهين انه منهن كوا مركاك قولي سنكرا اني ويرر كسو قاضان وي اوودي وايين انتا كقبال ايات انك طبا قرآنك انصو عرورينو دمين ان قبنو وحيا وكال ان قصمين متعقلو ايكا مدة اياكو جيري ورعنو قياريس كيباديها جوا كورتا حزيسن بان ليري هدا جعجح ذا تود قبتان حتى مضا سمينك الثاني هدين لوايا كتبها قرآنك المها ير ير كي مسلمين تا كو دئذ ير تدب جركي افر جركي ايا كركي يقانو كشبا سيدا اي يهين جمعة نصاصو كالي قد ايام تقانا كعبادنا والله مد سدح ذا وحي اغو تلقالين انا اي سمايين وحي مركا اغو ابتقي لهايين قرآن كاللغة بلاب وحي دهين وحيابا كالي ذاتك انكو ما ويلينو ام تسمع وحيابا قرآن كفي عن انو جيرو قبل فنانين او هيسا رقب هيسا او نو عسا انكين ام اتصينا كتابك قرآن انو دليه قرآنك عن قيمة لهين عبر دعي أولا قصو تغي إنو يهي البحني مرح حتى أهي ضبطا إني تهي إيطها أولا تغيستو فنانين تقول برطو ميلاها أي قرشين أولا أغادو مع ذلك قبضا ما أنت أفر يبقل يطران كثيرا تقانا هيسو إيا كفرا حفظيسا عدي لطه النبي محمد حقو قرشي لغا ميارا إني شيطو أما شيطا مد فنان دعا إيهيد كيدا أي حفظيسا تهي وحلغ يابا إني تاريخ ذي ذكاقا ورنطو ماشي أي قرطي ألك أي جوكتو وقتي أي فنك soo gashay wixii oo dhanay taqaana rasuulkii alla ayaa laga soo leexiyay iyo qur'aanka waana mabda ee yahuuddu markaa ka dambeyso kacbadu waxay dhaheen aan u kala qaybina kooxooyin siyaabo kale aan u tusin baasabooroyin iyo waxyaabo kale aan tusin oo dadka lagu kala farqiyo oo lagu kala geegeeyo ilaa in badan ayaad arkaysaa maanta kacbada intay xad u yimaadaan dhahay ilaahay ma nagu soo celiyo subxaana wa tacaala sida loo galo oo dadka meesha jooga ay u galayaan darteed xaaladdana waa waxyaabo yahuuddu ay ka dambeyso maxaa وحري جمعة دي ايه صوهر سي سلم والبا ايه هيت والبا او معان وحالة سمية سلم معانك ايه كتر الماما يان ايه هبينك جمعة سو قلايو وحال مقلي ساعة وبعدني جمعة هاي وحان اغطة لقلنا رواية دي قيمة هبطني هاسيه بلا يا هاي فنانين تا ايه كتر الماما ان ايه قيمة بدنيهين هاد يسن كتو بكي نارتي كوينا دوناني ان ايه يهين كو الله بانتقو نع ذلك هبينك يوتنا حي سهل لغو سو جيرا الجمعة ان لو كئكرين الا احد كمو غفي عن مركو امامكو واخرين ايه badal labaad aan laga yaabo asagoo saligiisa wata inuu markaasi carro meesha tago saasay xaaladu tahay ee walaalayaalow dadaala ربيجيننا كعبصرة إذا عدها بحيها يصحى ربيجين كعبصرة إلهي أسر رجوع سبحانه وتعالى والله إمال الآن ما صاحين أي الذين كالسؤالة قرآنك الله قيمي أشياطين تطيقون كودها صديقة وردبك جنح سطرة أحي جوغة ميلها وحلق عبو إيا ميلها وحلق عنو ربيجين كعبصرة إذن كان دكا كطاطة وحيابها أدقه أقلي نيسان إيه يصحى إيه وحيابها لمدكا دروا لذبي إلا ذو دمانتين إلهي كعبصرة سبحانه وتعالى كطاقة ضدك وحيابها أبقص مي نيسان ركورة أد أقلي نيسان حيثها إيا حمانتا ور والله والد كتو آليا مال أيا لتقي دونا مال إيا أولاد إيا قبيل إيسا وحن فعين أذيب وقاوان ربك أرتي لقو قين دونا سبحانه وتعالى انتا مال انتا لقارك ورقف والبو ضدك تاقير ودين تاكو تاقير وكو ساعدة ور ضدك وإني دعاد مقضى قبك ديبي تدجوغ أما ميلها وحلق عدو أسقوش قديس كجرة أيو داعي مقنكرا ورعجل ذها حتى أم الدين تكهر
hadla qof kasta oo ku soo gala hadda ku daarto waxay tahay adigoo shaqadeeda ku jira dacwadii gudatay war qofka baabuurka wado adigana saas soo kale in allaala inta ku soo raacday rakaaba mar allaala markaa ku daarta xaqa iyo diinta iyo aayadaha ilaahay iyo qur-aanka iyo wacdiga adoo shaqaysanaya oo adduunkaaga kasbanaya ayaa dadkii ugu yeertay dacwada laba ajir ayaad ku heli doontaa iyo ka badan intaa laakiin ka warrama habeen iyo maalin haddii heese ay noo saaran yihiin war nasiib xumida maanta na haysata qur-aanku waxaan u aaminsannahay keliya in wax lagu furto oo lagu gabagabeeya keliya idaacadaha gobolka mida fiiri qur-aankii ku furtaa waana lagu khatimaa inta u dhexaysana shayaatiin iyo shaytaan iyo faasiqiin iyo fusaaq ayaa kulligood ka heesta oo waxaan wax ka jirin oo dadka xumaanaag aan u ahayn oo khayr aan u ahayn oo janno aan u horseedayn cadaab aan ka difaacayn qabriga waxay ku nabadgeli lahaayeen aan looga sheegeen ayay noqonaysaa bacdana subax wanaagsan ay tahaa lagu leeyahay waxaan ku furfuranaynaa aayadaha alle aayadaha alle markay dhammaadaan ayaa lagu leeyahay allah nagu anfaco waxaan u jileecaynaa ama aan aadaynaa dhankii sugaanta dhankii heesaha dhankii heesaha dabacnaa wax noocaasoo kale maxaa walaala ka dhigay qur-aankii heesaha walaala ma ahayn culimada iyo fanaaniinta maxaa walaaleeyey shiiqii ayaa ka baxo wacdiyey heblaaya iyo hobaladii heesaysana way ku xigta subxaanak yaa ilaahay warsaad ha yeelina walaalayaal wax badan ilaahiina ka cabsada oo xaqa ku socda oo diinta ilaahay sidaa yeela haddaad xaqa iyo sida uu yahay aad u fulisaan una raacdaan wanaag ayaan adduun iyo aakhira ku gaari doonnaa haddaba dadku waa inay sidaa sameeyaan dadku waa inay khayrka iyo wanaagga badiyaan ayna ka tagaan arrimooyinka alle ka xaaraantinimeeyey subxaana watacaala wamin annaasi dadka waxaa ka mida man yashtari lahwa alxadiidi mid iibsanaaya ama iibinaaya xadiidka iyo waxyaabaha lagu baahbaaho ee lagwiga ah ee xumaanta ah ayuu yidhi ilaah subxaana watacaala heesaha qofka ka ganacsada oo ka bayac mushtaraka sadkiisu waa xaaraam qofka soo iibsanaya oo dhagaysanaayo ilaahay ka cabso haddaadan ka cabsan iskana dhaafin u diyaargaro rasaasta iyo dhacaanka iyo waxyaabaha kale ee naarta lagugu talagalay ee alle uu kuu sameeyey subxaana watacaala dadka ayagu taageera oo jecelow idinkana ilaahiina ka cabsada heesihii maanta waxay noqdeen hanuunin waa sida ay gaaladu rabeen qur-aankii maanta wuxuu noqday wax dibudhac iyo khasaara dadka ku abuura adduunka waxa kurbada iyo welwalka ku haaya dadka qur-aanka haysta inay yihiin waxaad maqlaysaa hobaladii hanuuninta hobaladii hanuuninta maxay wax ku hanuuniyaan waa heeso waa majaajilooyin waa waxyaabo kale waa niman iyo naago isdhexbooda waa gabdho caariyaadoo masraxa soo hor istaaga waasa taasaa waxay noqotay hanuuninteenii dadkiina hanuunin lahaa ayaa sidaa noqday ilaahow maanta xaggee hanuun ka raadsanaa ilaahow adduunka maanta fitan iyo dhibaato ayaa badatay rabbiyow maanta fitantii ayaa aad iyo aad u badatay waxaa la gaaray zamankii la maraayey ama zamankii la tilmaamay oo qofku intuu arlada korkeeda fadhin lahaa inuu hoosteeda ku jiro ay ka khayr badnaad ay ka khayr badnayd rasuulku wuxuu yidhi zaman ayaa la gaari doonaa qofka uu soo baxo uu ku wareegsada qabri nin ku duugan yahay uu yidhaahda halaagaygiiyaaw shalaytadayday ninka meeshaan ku jira oo kale maxaanu ahaan waayey kama aha ninka meesha ku jira wanaag iyo janno uu haysto weli ilaah uu ahaa kama wado wax kale ma aha laakiin waa fitan uu ka cabsanaayo fitantii ayaa maanta badan zaman ayaa la gaari doonaa xalaashu ay xaraam noqon doonto xaraamtuna ay xalaab noqon doonto ayuu yidhi salallahu calayhi wasalam zaman ayaa la gaari doonaa dadku aysan u kala aaba yeelin awa min xalaalin awa min xaraam waxaan xalaalmiya mase waa xaaraam balse raadina say gacantaada ku soo gashaa keliya maanta riyaal walba iyo dollar walba iyo shilin walba sidii gacanteena ku soo geli lahaa waa u raadinay heesa ha lagu helo xumaan ha lagu helo baatil ha lagu helo xaraam ha lagu soo kasbo laakiin cid raadinaysa raadi ahaashada ma jirto subxaana watacaala maanta waxaa taala say gacantaadu wax ku soo geli lahaa ilaahay weligiis yuusan raali noqon subxaana watacaala arrinta noocaas ahna arrinna anfacaysa ma aha abubakarin sidiiq ayaa wiil lahaa ghulaam ah waxa wuxuu u samayn jiray kharaaj ayaa la yidhi ama qaraab maalin walba wax ayuu u soo qaraabi jiray wiilkaa waxa uu keena ayuu iska cuni jiray abubakarna markuu u keena waa su-aali jiray oo wuxuu dhihi jiray xaggeed ka keentay meeshaasaan ka soo kasbay waa cuni jiray maalintii dambe ayuu ghulaamkii baxay waxbuu u soo kharaajay ama u soo qaraabay qaraabkii ayuu u keenay ninkuu u keenay ayuu cunay abubakar maalintaa ma su-aalin radiallaahu canhu wiilkii ayaa yidhi abubakarow ma taqaanaa waxa aad cuntay maya ayuu yidhi markaasuu dhahay wuxuu ahaa intii aan adiga kuu imaan ka hor ayaan waxaan samayn jiray kihaanada waxa lagu magacaaba ama kaahinnimada dhulka ayaan wax ku dhigi jiray oo waa faalin jiray saa darteed faalsigana ma aqaanin ee dadka waa qiyaani jiray nin aan lacag kulahaa ayaa jirta maanta ayaa
ayaan la kulmay oo aan ka soo qaatay kasabka aad maanta cuntay kaas waaye Abibakar farta ayuu geliyay carabka ilaa dhan xaniga iyo dhuunta uu gaarsiiyey wuxuu soo qayay uu soo mantagay ayaa la yiri maafii baqni waxa calooshiisa ku jira oo dhan raalli ahaashuu raadine naxariis allow dalba jannada inuu helo raadine naarta in laga badbaadiyo dan ciisu yahay anaguna maanta waxaa raadinayno ma aha raalli ahaashee waxay tahay sidii wax loo heli lahaa in la helo wixii rabdi raalli ku nahaa iyo wuxuu ku noqonayn wixii rabaha noqdaano war raalli ahaasha allah khayr badan waridwaanun min allahi akbar raadi ahaashada alle xaggiisa taala ayaa weyn oo wax kasta ka weyn xataa jannada ayadaa ka weyn ee rabbigeenka dalba aadna u dadaala ilaahiinana ka cabsada war waa inaan diinta alle ku dadaalnaa oo xaqa aan raacnaa oon fulinaa oon taageernaa gabar masaariya ayaa jiri jirtay aabaheed ayaa aad iyo aad ugu dadaalay sida ay ka sheekaysay markaasay tiri wuxuu aabaheen sameeyey aad iyo aad ayuu qur-aanka noo jeclaysiiyey anigu waan xifdiyey ayay tiri qur-aanka kariimka waana dikla anigoo gabar yar markaa ah ayaan xifdiyey aabahay ayaa nagu dadaalay oo qur-aankana xifdi siiyey oo markaa aad loo jeclaysiiyey aabaheen ayaa sidaa yeelay jiri maca daalika wuxuu dhihi jiray qofkii hal sadar oo qur-aanka ka mida xifdiya gurush ayuu markaa leeyahay sadxa qofkii xifdiya shan gurush ayaa la siinayaa juf kaamilo qofkii xifdiya jinay ayaa la siinaa maca daalika qur-aanka ayaan xifdiyey aabahay ayaa ixifdi siiyey oo nagu dadaalay waan tajwiidiyey codkeygana wuxuu ahaa ayay tiri cod aad iyo aad u baxsan oo fiican qur-aankan ku codaynaayey waa ku aqrinaayey xumaanta ayuu naga ilaaliyey aabahay waana nagu dadaalay oo diinta alle ayuu nagu buubaabiyey rasuulku wuxuu dadku amri jiray codku inay ku qurxiyaan qur-aanka marka la aqrinaayo man lam yataqanna bilqur-aan qofka aan soodkiisa ku wanaajinin ama aan si fiican ugu aqrin qur-aanka falaysanina annaga naga mid ma ahan ayuu dhihi jiray gabadhii sidii ayay noqotay codkeeda ayaa aad iyo aad u baxsana oo fiicna laakiin saaxiiba xunxun ah oo fanaaniina ayaa markii dambe ay yeelatay codkeeda qiimaha badan markay arkeen oo qiimaha iyo quruxda iyo khayrka badan diinta alana ay u adeegsanayso ayaa markii dambe waxay ku talagaleen gabadha miskiinada ah inay ka soo leexiyaan dhanka qur-aanka una soo leexiyaan dhanka fanka iyo heesaha iyo aqniyada meesha inay u soo leexiyaan ayay ku talagaleen xaqiiqdii wayna ku guulaysteen si wanaagsan ayay ugu guulaysteen ilaan mar walba saaxiibada xunxunka ah in layska ilaaliya ayaa fiican rasuulku wuxuu yidhi qof walba qofka uu ka saaxiib dhiganaya ha iska fiiriyo falyandur axadakum ilaa man yukhaalil qofka uu ka khaliil iyo saaxiib dhiganaayo qofku wuxuu yeeshaa calaamad wuxuu yeeshaa calaa diini khaliili saaxiibkiis diinkiisuu yeeshaa ee qof walba iska fiiri qofka aad ka saaxiib dhiganayso walaalay iska ilaali qofkaad ka saaxiib dhiganayso gabar heesaha jecel hala saaxiibin haddaad ahludiin tahay ilaa inaad diinka u sheegayso rabta inaad ka soo leexiso maahane sidaa markaa ku soco fiiri gabadhan wixii ku dhacay intaa ka gadaa waxay ka soo leexiyeen ayaa la yidhi waxyaabihii iyo qur-aankii iyo wanaagii ay ku jirtay waxayna u soo leexiyeen dhanka heesaha ilaa markii dambe mar allaala markay dhex timid ay iska bedeshay magaceeda ifraaj alxisri ayaa la dhihi jiray yaasmiin khayaam ayay magaceeda baxsatay waa la weydiiyey sababta ay magaceeda isaga bedeshay iskama bedelin ayay tiri xaqiiqda marka la fiiriyo kaartanaashitadeedee ku qorantaa warqada dhalashada baasaboorkeega ayuu ku qoraya aabahay magaciisa iyo magacaygada laakiin inta waxaan rabaa dad badan oo igula dagaalayna waa jiraan in aabahay aan sumcad xumo iyo waxyaabaha ka ilaaliyo maca daalika lagama yaaba inaan ka suulo dhanka heesaha iyo fanniga inaan markaa ku jiro sidaa ayay xaalad deedu markaa noqotay haddaba qof walbow dadaal ilaahaagana ka cabso subxaana wa tacaala war qalbigiina heesaha ka bixiya oo ka nadiifiya gabdhaha yaryarkaa mar labaad ee da-da yar ee soo koraya iyo dhallinyarado waxaan idinku guwaabin lahaa ama aan wax badan idinkula dardaarma inaad diinka qabsataan inaad qur-aanka barataan oo dhegaysataan iskana ilaalisaan heesaha fisiga xaaraamtii waxyaabaha kale war shaydaanku waa cadow ee cadow ka dhigta war shaydaanku waa cadow ee si fiican cadaabanimadiisay u caddahay war heesuhu waa cod shaydaan ee iska ilaaliya mar allaala markii cadaabka laga soo raacdeeyey ee la soo buriyey ayuu asagana ballan qaaday inuu bani aadamka dhumin doono wuxuu yidhi ilaahayow iga warar midkaad aad dusheeda ka karaamaysay haddaad i dhib digta ilaa maalinta aakhiro la axsanikanna duriyatahu ilaa qaliila ilmihiisaan dacyayn doonaa waa baadiyayn doonaa ilaa in yar maahane ilaah muxuu yidhi qaala dhahab faman tabicaka minhum bax qofkii ku raaco ayay ka mid ah fa ina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura jahannama ballan noo ah abaal mar kaamil ah wastafzis man istadacta minhum bisawtika fiijiso oo u qayli mid kastoo kari karta codkaaga wa ajlib calayhim bikhaylika warajlika ku raadsa ayaa la yidhi fardahaaga iyo lugahaaga
بعض صدايات وشاركهم في الأموال والأولاد الماء أولادي مالك الله قيب سواعدهم ولا يعدهم الشيطان إلا غرورا ويابو شيطان كيوبوجي سنة معهن إلا كذا معهن سوكي صالغوعة رواية هبلات جستة هستي زنسة صوبح ذي إلا موابلة لسمي هسا كي لبادكون إيكيدا كي حالة صدا أها ورصدا هيلين قرآن قرآن لقن أسبدلين لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه هرتي سئي جلاشي سعام باطل إيماني أي جلي دلالة هسا هو حرام إيكا درق دمان ربي أيان كبرينا سبحانه وتعالى إنو حق النوافجي هسا هنا نقا إلاليو شراب كي شرابين تجيلانا إنو هسا هكما ذوبي قرآن كتصيو ولا ليال دلالة إنسا كهريسنا وبالله توفيق والله سبحانه وتعالى أعلم.